wta daawadyaal kusoo dhawaada warkii ofisan aan ku bilaabay golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxay warbixin ka dhegeysteen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka soomaaliya fartuun cabdi nuur ayaa qodobareedkani eegeysa kulankii golaha wasiirada sí, ee xukuumada federaalk soomaaliya oo kamiisla aha ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada soomaaliya iyadoona kulanka uu shirgudoominaya ra-iisul wasaaraha dalka ee xukuumada federaalk soomaaliya mudane xasan cali khere kulanka oo saxaafada bannaanka ka joogta ayaa waxaa warbixinno looga dhageystay qaar kamid a golaha wasiirada iyadoona kulanka lagu ansixiyey sharciyahu kamid yahay sharciga dhalinyarada sidoo kaleetana lagu soo hadal qaaday dadka maxaabiista ee soomaalida ay ku xiran dalalka hindiya iyo dalal kaleete taasi oo la sheegay inay haysato dhibaatooyin aada u fara badan kulanka golaha wasiiradu markuu soo idlaada ayaa waxaa saxaafadda u akriyay qodobadii la isla meel dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan iidaan yuunis ajanduhu bilaabme waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku-xidhan tanzania waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan cumaan

lacagtii maarata halka milyan ahayd ee dowladu ay ku deeqday in la bixiyo maanta kama dambays in la dhamaystirooola biyaaawaaa kale oo maarata aad loo falanqeeyey oo looga hadlay aaaa a aaladaha amni ee wadanka oo dhan hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqoto magaalada caasimadahe mqdisho taasoo aad iyo aad loo falanqeeyey oo maaragtay looga hadlay oo laay kana hadleen waزiirada maaratay waaaradaha waaaradahaas ay sayso marata dhinaca amniga ay usayso waxaa warbixin laga dhegaystay kusimaha agaasimaha maaratay e nabad sugida oo isaguna meesha e himaxaan ku dhahdaye warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaalada amniya e wadanku ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay <us> maadaamayyihiin yi iyagkuameaamarataaddamaratay aliywaxa uu markaa sheegay inay ku guulaysteen inay soo qabtaan reeg abaabulayay maragtay haamo qaraxy ah aina gacnta kusoo dhigeen waa kale oo aad looga hadlay dhaqan aan magaaladan hore uga jirin oo hadda kusoo badanaya maratamaalmaha marata kusoo badanaya uu ka mid yahay maaragtay in dad ay sameeyaan maaragtay n warbixino maaragtay been abuur ah oo aanay waxba ka jirin oo shacaبka soomaaliyeed lagu barakacinayo ama been loogu sheegayo oo laleeyahay baabuur qaraxya aa jira magaaladan soo galay taasoo aanay jirin dadka w dadka maarata ama wasaaradaha ama taliyayaasha uqaabilsan amnigu warbixino ka yimid aan ahayn ee ah